maanta ay bishu tahay 22 bishii December 2022 madashan hadda aanu joognaa Hotel Al Jazeera magaalada Gaalkacyo waxa iskugu yimid walaalihii ehelka ahaa oo magaalada Gaalkacyood dadkii ku dhintay odayaashoodii ahaa iyo guddiga dhexdhexaadinta iyo maamulkii dawladda oo gobernatoorahii iyo wasiir agaasimihii amniga iyo madax kale intaba ay ku jiraan waxa lagu dhammaystiray madasha tan dhammaan waxyaabihii ka horeyn jiray magaha sida duugihii iyo furkii iyo muqaabilaadkii kaleeto oo hoos imaan jiray dhammaantood baa lagu dhammaystiray waxyaabihii ka dhimanna wadib baa laga dhammaystiri doonaa waxa inta dheer waxa laga heshiiyay madasha tan magihii sidii loo kala qaadan lahaa iyo qiimihii shanta nin kamida waxa laga rabaa beesha reer Mahad saddex kamidana waxa laga rabaa beesha reer Samatar nin kamidana waxa laga rabaa beesha Umar Maxamuud oo aan reer Mahad ku jirinin qiimaha laga heshiiyay waxa laga heshiiyay 140 geela ninkiiba sidaasaana arinta qaybteedii hore ay ku dhamaatay heshiiskeediina ku gabagaboobay aad iyo aad waxaan ugu sheegaynaa bulshada gobolka Mudug guud ahaan Puntland guud ahaan Soomaaliya miyi iyo magaalada dadka jooga xaajadaas inay ku dhamaatay walaalnimo iyo gacan iska saar saasaana hawshaas ku afjarantay sida odayaashii ugu horeeyeen ba ka hadleen gogosha nabadeed oo muddo fidsanayd waxa lagu xalinayay shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Mudug qayb kamida oo u dhaxaysay beesha reer Samantar iyo reer Mahad sida odayaashu sheegeen gogoshaan saaka waxa lagu kala wareegsaday duugihii 5 nin 3 nin oo reer Mahada iyo 2 nin oo reer Samantar furkii iyo qorigii 5 nin saasa loo kala wareegsaday sida odayaashu sheegeenna qaabkii loo kala wareegsaday odayaashu hore ka hadlay waxa kale oo laga ballamay oo ayadana lagu heshiiyay diyadii dadkaas oo 140 halaad calaanin ah waxaan rajaynayaa dadka gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo degan cuqaasha iyo maamulka gobolka iyo golaha wasiirada oo nala jooga wixii ay ka soo shaqeeyeen oo suluxa ahaa oo nabadgelyada ahaa oo deganaanshaha deegaanka ahaa oo dadnimada ahaa in magaalada sidaas loogu soo celiyo magaaladuna waa xasiloonayd hadda si fiican baa maamulka gobolka ay uga shaqeeyeen amnigiisii waana degan tahay wayna xasiloon tahay waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay sidaas lagu sii hayo iclaankaas la ogaado arrimahaasi waa dhamaadeen wixii ka haray oo ama dhaawacyo leh ama dhaqan leh dib baa looga wada hadlayaa wax laga haray oo laga tagay ama la ilaaway ma ah qoliyaha iyaga guddiga iyo maamulka gobolku iyo isimadii gobolku waxaan marka baaq uga dirayaa halkan jifooyinkii ashaqaqadaas dhex madhay odayaashoodii waa joogaan laakiin dadkii arintaasi ku lug lahaa ama colaadu horinayay ha ogaadeen nabad baa la qaatay dalka nabad buu dadku ku deeqaa magaaladu nabad bay wax ku tahay inagu nabad baynu wax ku nahay waxaan rajaynayaa in baaqaas sida uu yahay loo qaato wixii anagu noo qabsoomayna waa intaas walaalayaal waxa halkan ka dhacay wax ballaaran oo aad u qiimo badan oo aan isleenahay bulshadu waxay u tahay masaalixdeeda insha Allah ta'ala sidii odayaashii hore uga sheekeeyeen waxa la qaatay 5 nin in duugtoodii iyo furkoodii iyo xaal waxay lahaydba la isku wareejiyo oo xaflad aad u qurux badan weeye in la isku wareejiyo waana la isku wareejiyo waxa haray oo hadda inoo haray oo ariga yaani yaala haday ahayd dhaawac haday ahayd dhaqan haday ahayd yaani wixii kale oo dhiman oo dhacdadii halka ka dhacday yaani saameynta ku lahaa waxa loo gudbayaa fayska labaad ayaan u gudbaynaa hadii Ilaahay yiraahdo walaalayaal waxaan halkan baaq uga diraynaa bulshaweynta halkan beelihii ay shaqaqadu ku dhex martay iyo beelweyn dadka islaamka ah oo degan magaalada in yaani nabad halka laga qaatay hawshaasuna ay ku dhamaatay maslaxad wanaagsan iyo horumar ku dhamaatay aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa shirka oo aan ka soo shaqeeyay haday maamulka gobolka tahay
hadday isimada tahay hadday yani tahay yani guddiga yani dhexdhexaadka hadday tahay labadii beelood oo yani shaqaaqadu dhex martay insha allahu tacaala kulligiin ilaahay yani haydinka raalli noqdo waxaad soo qabateenna insha allahu tacaala miisaanka aqar allah idinku kabo. horta si wanaagsan oo qurux badan bay hawsha inoogu socotay. maantana waa maalin khamiis ah, khamiistuna waa maalinta la qaado camalka toddobaadka. waxaan rajaynaynaa camalkeennan oo maanta la qaadayo inuu ilaahay inooga dhigo mid wanaagsan oo maslaxadii ay ku jirto. si wanaagsan oo qurux badan hawsha way isugu aqbaleen. aad baana idiin salaamayaa. waxa halkan lagu bilaabay ama loo fadhiyay ayaantanba shaqaaqadii ka dhacday halka kan dadkii xigaalka oo isku dhacay oo nafiya ibliiska hagahayeen muddo badan kadib haddii loo fadhiyay hadda waxa la gaaray iyadoo step by step loo qaadayo oo marba maartay qayb in loo gudbo si walaaltinimadii loo dhameystiro qorshuhu yahay. hadda maanta waxa la kala wareejiyay qayb ka mid ah kuwaas oo ah wixii duugta iyo la oran jiray muxuu ahaa furka iyo muxuu ahaa la oran jiray oo labada geesood ah baa la kala wareejiyay. wax badanna waa dhiman yihiin oo aan doonayno geedi socodka nabadda inaanu ku gaaro haddii ilaahay ka dhigo. mar labaadna haddii ilaahay ka dhigo waxaan rajaynayaa markaan dhammaystirro inaanu u soo gudbin doono ummadda ama xukuumadda ha noqoto ama deegaanka ha noqoto ama dadka reer Puntland ha noqoto inaan u soo gudbin doono. dhammaystiryar baa noo haray waxaanu qabanno waaweynaana waa qabannay waxa kalena waa daba joognaa inaanu soo afjarraan rabnaa haddii ilaahay ka dhigo. ilaahay inuu nala qabto idinkuna inaad noo soo ducaysaan arrintuna inay halkaa marayso sida ugu habboon inay u socoto deedna inaanu dhammaystirkeeda umaan daba soconnaa haddii ilaahay ka dhigo. aan walaalnimo gacanta isugu qabsanno aan walaaltinimo wixii ibliis ka shaqeeyay ku dhammayno aan wixii muxuu ahaa samirre laga samro wixii sadasiin la in la siiyo. intaas baan anigu ku hadlaya. magacaygu waa Cabdullaahi Daahir Dir isla markaasna waxaan ka soo jeedaa garabka reer Samantar. sidaas baan waxaan leenahay baanu rabnaa inaanu haddii alla ka dhigaanu diyaar u nahay guddiga xallinta khilaafaadka maamulka gobolka isimada ahalka iyaga kaleeto oo isku dhacay ibliisku noo keenay intaba wada shaqayntaasaan ku shaqaynaynaa haddii alla idmo sida ugu dabacsan ugu qabow ugu samir leh ugu qaadasho leh baan rabnaa haddii ilaahay idmo inaanu ku xallinno. madashan sharafta leh oo haatan la isugu yimid masaalixda ummadda oo caamka waxaa la isugu yimid oo halka kan muddo arrintii shaqaaqada ahayd oo ka dhacday gobolka mudug gaalkacyo. halkan waxaa ku sugan labadii beelood oo walaalaha ahaa oo shaqaaqadu dhex madhay beesha reer Samantar iyo beesha reer Mahad iyo guddigii Cumar Maxamuud oo qabanqaabada oo hawsha hogaaminaya oo isimadu u xil saarteen iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddigii 10 ahaa oo labada dhinaca oo 5 iyo 5 waxaa halka kan maantayto lagu soo gabagabeeyey muqaabilada teedii koobaad ugu horeysay oo ahayd 5 nin oo dhimatay. 5 nin waxaa la kala qaatay rafisooyinkoodii iyo duugtoodii iyo sooriyadeedii. intaas baa maanta la kala qaatay waana wax maantayto ilaahay looga shukriyi karo intii ka shaqaysay iyo inta haata waqtigooda siisay iyo inta maalkooda ku bixisayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. waxaanu kaliya oo maantayto halka kan aanu dadka u sheegaynaa gobolka mudug jooga iyo meeshii kale ay joogaaniinba in hawsha laga heshiiyay oo masaalixdeedii maantayto meeshii ugu fiicnayd ay marayso wixii ka dambeeyana haddii alla idmo ay ku dhammaan doonto sida wanaag ay ku socoto insha Allah biidnillaahi kariim. gaasha dhammaan waa salaamaya hadal badan ma harin. waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga barnaamijkan ka shaqaynayay maamulka gobolkana waa u mahad celinaya. waxay qabteen shaqo ballaaran. waxaan idin leeyahay adeerayaalow intaad maalin kasta isu imaan lahaydeen oo maalin kasta ka wada hadli lahaydeen wiil fidna uu sameeyey wiilasha xirxira sharciga halala tiigsado
maxkamaduu dalku leeyahay booliis buu leeyahay ciidamuu leeyahay xabsiyaa jira inta fidnada ka shaqaynaysa haddaan iska xirxirno wallaahi waxaan u malaynayaa intiinaanna nabad baad ku joogaysaan dhib dambana na dhex mari mayso waxaan leeyahay marka arrintaasi aynu ka wada shaqayno waxaan ku soo gabagabaynayaa khayrkan aad ka shaqaynaysaan ilaahay meeshiisaas ha noogu wado oo sidaas uu yahay ha noogu wado oo intiinaan khayrka isugu yimid miisaanka aakhira allah idiin saaro annagu dawlad ahaan diyaar baan u nahay inaan idinla shaqayno garab baan idiin nahay guddoomiyaha gobolku maalin iyo habeen wuxuu nagu soo abdheed garaynayey warbixin nagu soo siinayey in gobolkani horumarkiisa iyo amnigiisa loo wada istaagay waxaan idinku boorinayaa maanta meeshaan aad ku soo xidheen ha noogu xirnaato inta kaloo hadhay ha la sii wado labada beelood oo walaalaha ah ilaahay beerkooda burcad ha isu mariyo reer mudug dad waxay ahaayeen wada jira oo walaalo ah wanaag iyo dhiiranaanna lagu yaqaano wanaaggii iyo dhiiranaantii la idinku yaqaanay ku wada reer mudug waxaa la yidhaahdaa waa nin dhintay ka samri kara oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg leh go'aan hadde waxaa laydinka rabaa dhibtii dhacday in aan ciriq iyo calool wax lagu hayo aysan reebine meesha ay ku idlaato بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أولا maantay oo aynu isugu nimid munaasabadan lagula kala wareegayay duugtii iyo qoryihii iyo furkii iyo yani la isuguna tacsiyeynayey lagu jaangooyey magihii 5 nin oo ku kala dhintay labada dhinac waxaan u mahad celinayaa odayaashii ka soo shaqeeyey cuqaasha ahaa oo isimadu marjaca u ahaayeen odayaashaas oo 10 xubnood ka koobnaa oo caaqil xabiib oo oday u ahaa haatan garbahayga fadhiya xaqiiqatan shaqo dheer bay qabteen shaqo adag bay qabteen ana cid mushaar ku siinayn ilaahay agtiisa xasanaad ay uga raadinayeen ajar in ilaahay ka siiyo ilaahay baan uga baryayaa dalka iyo dadka baadna geliseen juhdigiina meel yani ku munaasiba aakhiradii adduunkiinaba baad geliseen intaas waa mahadnaq guud odayaasha iyo isimada marjaca u ahaa labada dhinac odayaasha is hor fadhiya oo labadii qoys oo walaalaha ahaa hoose wax ka dhaceenna waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay isugu soo hoydeen oo ay xaajada u soo fududeeyeen oo xaajo 2 bilood ama bil loo fadhiyo 5 nin meel ay ku dhimatay iyo dhaawac tiro badan iyo hanti inta leewa lagu kala furtay wax sahlan ma aha haddii ilaahay kuu roon yahay muddada intaa leeg in lagu dhammeeyo waa dhaganugeylkooda iyo odaynimadooda iyo isu samirkooda iyo tanaasulkooda sidii dadka mandaqadan ku nool dhaqankaba u ahaan jirtay in la isu tanaasulo oo raad arooriyo aan dib loo raacin bay ahayd ayagana waa uga mahad celinayaa labada odayaal laba kalmadood baan midna waxaan oranayaa dadka reer gaalkacyood labada kalmadood waxa weeye mid reer gaalkacyood oo horta war xumow laguwaa waa la heshiiyey ninkii qori watay oo la heetinayay dekana iyo aano iyo ciilbax horta maanta waa la heshiiyey middaa ogow hawshaasi waa dhammaatay si wanaagsan oo ehelnimo leh oo walaalnimo leh oo islaamnimo leh baa odayaashu hawshaa u soo gabagabeeyeen dadku sidaa ha ogaadeen meel walba ha marto mudug ha laga ogaado wixii dhiman oo haatan xilliga kala qaadashadeeda iyo hawlaha kale oo dhiman oo shilalkan la xiriiray ayaguna waa soconayaanoo guddigaa wadaya waxaana jira hawlo hore oo jiray oo gaalkacyo ka dhacay oo shilal ah oo aan cidna wax iska weydiin waa la raseeyey waa iska raysaysan yihiin cid furtayna ma jirto maamul ahaan waxaan go'aan ku gaaray inaan furo hawshaas oo hawshaa israsaysan oo isdaba taala maalinba maalin hawl la dul saaro la yiraahdo tii hore ka dabagee xal ma ahan daawona ma ahan waxaa la rabaa ehelnimo waxay lagu soo ururiyaa rabaa iyo islaamnimo laakiin milil dushiisa in la dhayo ma ahan guud ahaan marka dadka reer gaalkacyood inay qayb ka noqdaan odayaasha meeshaan joogaana hawsha u qumaan waa la rabaa kulankani kulan wuxuu daaranaa nabadeed oo muddo badan laga soo shaqaynayay ugu horeyn ilaahay baa mahad iska leh waxaa kaloo mahad iska leh intii ka soo shaqaysay isimada iyo guddiga dhexdhexaadinta
ee ka shaqeynaya labada beelood ee walaalaha ah oo dhibtu ku dhaxmadhay magaalada Gaalkacyo oo lama oran karo wax garad baa ka shaqeeyay shaydaan ka shaqeeyay intii dhimatay Allah u naxariisto intii dhaawacana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad degdeg ah xaajadan sidoo ku bilaabatan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta dhiman inay sidaa ku dhamaato oo wax dambe oo xaaladda wareeriye inay soo noqon doon insha Allah waxa u kacay wax garad iyo saaxiibul aqli insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waxba ka soo noqon dooneen sababtoo ah maanta madashaan aan fadhino madal qurux badan oo si wanaagsan wixii albaabka furitaankiisa u ahaa oo hadday tahay duug iyo hadday tahay qoray lagu kala qaadanayo dad weligood waa dhiman jiray intii dhimatay waxaan xaafadihii iyo dadkii ay ka baxeen Ilaahay waxaan weydiinaa badal khayr qaba waxa u baahan talo in loo qabto kii dhinta maaha waa inta nool intiinaan saaxiibul aqliga oo isimadii hore saan ula soconay bilowgeedii ama guddiga u qabtay ama goobjooga ka ahaa ama maamulka gobolka waxaan dhibay waxay ahayd kii dhinta waa dhinta Allah u naxariisto cid walba waa oranays laakiin waxay ahayd inta nool inaynu talo u qabanno la yiraahdo war ninkaan nool maanta yuusan nin dhintay tala xumada ma aysan oga dhiman marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inay nabadgelyo caama oo kulligayo na wada deeqda colaadu khayr ma keento dhibaatay keentaa colaadu inay sii socotaan waxba tari mayso waxaan hadal ku soo gabagabeynayaa hadalka muhiimadiisu waxa yiri nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo hawshan muddada ku soo jiray waxaan hadal ku soo gabagabeynayaa inta dhiman oo hadda laga sharqamiyay inaynu si wada jira aynu uga shaqeyno waxaynu u baahannahay mararka qaar si aynu nabadgelyada ku gaarno waxyaabo aan liqi karin aan liqno sababtoo ah nabadgelyadu baana wada deeqaysa colaadu khayr ma leh in allaale intii ka soo shaqeysay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo dad tola oo colaad inay ku kala ifdhoobaan sababi lahayd baad ka hortagteen kana shaqayseen sidii la isku soo horfariisin lahaa oo maanta madashaan quruxda badan iyo madalihii ka horreeyay aad goobjoog u soo ahaydeen aad isku soo horfariiseen maantana labadii dhinac odayaashii ka hadlay markii guddiga laga saaro sida wanaagsan ay u hadleen ayagana uga mahadcelinaynaa inta naga maqan oo aan maanta gogoshaan jooginna waxaan u diraynaa baaq in nabadgelyada la wada qaato qof markuu wax bi'iyo intii ka soo shaqayn jiray waa intaan ayadaana lagu qaadan jiray in ay colaadina ku hadho nabadgelyaduna caam ku noqoto